xilli maalintii afraad uu galay shirweynaha dib u heshiisiinta beelaha wadadega galbeedka gobolka Mudugga ayaa waxa culimaadinka ka soo jeeday deegaanada ay beelahaani colaada ku dhaxmartay waxa ay bogaadiyeen dadaalada loogu jiro xalka gaarista dagaalada iyo colaadaha mudooyinkii u dambeeyay ku soo noqnoqonaya deegaanada u dhaxeeya degmooyinka Gaalkacyo iyo Goldogob iyagoo sheegay inay hormuud u noqonayaan nabad waarta oo ka dhalata deegaanada dhaca galbeedka gobolka Mudugga waxaana qaar ka mid ah culimaadinkii ka hadlay shirkan oo galay maalintii afraad ay sheegeen in laga wada shaqeeyo helitaanka amni iyo nabadgelyo taasna ay tahay mid lagu liibaanayo aakhiriga adduunka shirkan toojihiisa culimaadinka labada beelood oo hadda meesha fadhiya ayaa toojihiisa iyo mas'uuliyadiisa guud iyo wixii khaldan inay ka qabtaan ayaga iskale ayagoo waliba marka khaladka lagu sameeynaayo mas'uuliyiinta meesha fadhida kulli ayuu u kalmaysan doonaa insha Allah ta'ala waxaan rabnaa qalbigaana la tusay iyo wanaagaas nala tusay in laga dhabeeyo oo la muujiyo ficil loo muujiyo baan insha Allah ta'ala rajaynayna nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi man sanaca lakum khayran fakaafi'uuhu fa in lam tajiduu maa tukaafi'uuhu fadcuu lahu qofkii wanaag idiin sameeya u abaalguda waxaad u abaalgudaan haddaynaan hayn u duceeya marka wanaagii waa noo samaysan soo dhaweynta ahaa lasha dhiiggooda in la kala celiyo waan rabnaa ha kala reebin ilaahay ha aqbalo ilaahay wanaagiina ha aqbalo ilaahay khayr badan haydi siiyo bandiiralay waa hore igu dambayso waddankaani bannaan iska ahaa magaaladii waxay noqotay caasimad weyn oo cajiib ah meel lagu farxo oo nabadi ka dhacdo allaha ka dhigo walaalayaal fataqullaha waaslixu dhaata baynakum waadii qullaha warasuula in kuntum muminiin alasna muminiin soo dad muminiina ma ihin dadkanaga meeshaan jooga soo dadkeyma waxa maalin walbaba cawaandinimada iyo caqlixumada isku keenaysa walaalayaal inaan waajibkanaga la saaran ilaahay rasuul ay nagula hadlayaan aweye inaan dadka wax kala orano annagoo ilaahay kaga baqayna islaaxana alla iyo rasuulna ana amarkooda qaadano dadka walaalaha dhibaatadaas ay ku raagtay maanta ka bacdiisa aysan ugu soo laaban dhexdooda ay u walaaloodaan u wada dayaano wax u wada yeeshaan oo ay sida qabiil waliba asaga iskula noolyahay labada qabiil iskula noolaadaan inaad ka shaqaysaan buu waajibka idin saaran shirweynahan oo ay ka qayb galeen intii uu socday nabadoonna salaadiin waxgarad cuqaal iyo mas-uuliyiin ka soo kala jeeda beelaha colaadu ay ka dhex jirto ayaa lagu wadaa in la soo gabagabeeyo maalinta biriya isla markaana laga soo saaro qodobo sal u ah in deegaanadaasi aysan ka dhicin colaad dambe haddii allaha awooda lehi ogolaado cabdirasaaq maxamed axmed warbaahinta qaranka soomaaliya gaalkacyo